waxaa sii kordhay tirada dhimashada iyo dhaawac ee ka dhashay weerar qarxyo is xig xigay oo maalintii shalay ka dhacay goob ay dadka u dalxiistagaan oo ka tirsan degmada kaxda ee gobolka banaadir gaar ahaan aagga lagu magacaabo waaxda liiqliiqata isla degmadaas tirada dhimashada waa ay koobneyd gilinkii hore ilaa iyo xalay faahfaahinada kala gedisan ee ka soo baxayay macluumaadka qaraxa la xidhiira qaar <gare> ka mida dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta shabeelle ayaa inoo xaqiijiyay in tirada dhimashada ay gaaraysa ila iyo toban ruux dhaawacana uu kor u dhaafaya labaatameeyo dhammaan dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmayna ay u badan yihiin dhallinyaro isugu jira rag iyo dumar iyo tiro carruur ah oo dhammaantoodba ka sibnaa dalxiis ay goobta u joogeen balse maamulka degmada kaxda ee gobolka banaadir macluumaad uu xalaysiiya warbaahinta madaxa bannaan ee maxaliga tirada dhimashada waxa uu ku sheegay ilaiyo shan halka dhaawacana uu gaarayay sideed ruux xogaha ka cusub degmada kaxda ee gobolka banaadir gaaraan goobahaasi amni darada ay ka dhaceen waxaa wararka heshay shabeelle ay intaasi raacinayaan in weli looga cabsi qabo dhulka kaynta ah in ay ku jiraan qaraxyo suuragal ay tahay mar kale in ay halkaasi ka dhacaan waxaa sidoo kale laga dareemaya isla goobahaasi iyo waddada dheer ee dhexmarta degmada kaxda ee laamiga ah cabsi dhanka ammaanka ah labada qarax oo dhacay shantii galabnimo ee shalay ayaa keliya u dhaxeeyay daqiiqada aan u ka badneen ila i labaatan daqiiqo qaraxii koowaad waxa uu haleelay gaari nooca loo yaqaano noohada oo ay saanaayeen dad rayid ah iyo dad kale oo ka mid ah kuwa dalxiisayaasha ah dhowr daqiiqada kadibna waxaa xigay qaraxa labaad oo isaguna ka xoog badnaa midkii hore dhimashada ayaa cagcageynaysa ila iyo toban ruux siday xaqiijinayaan dadka deegaanka guryo badan oo gudaha degmada kaxda ah ayaa saaka ee taallaa tacsida dadka ay ehladoodu ku dhinteen iyo sidoo kale saameynta kale ee qaraxyadaasi ma jirta wax baaritaano ah iyo tallaabooyin kale oo xigay oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka degmadaasi iyo maamulkuba marka laga reebo in gudoomiyuhu saxaafadda kula hadlay goobta uu dhiigga daadsana iyo meydadkai dhaawacyada deetana uu gaarigiisa ku hulelay abka dahabalas oo lagugu sameey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil groub adigoo isticmaalayaa ablikeshinka dahabalas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiya ku bixi ku iibs kukaydsomu